ayaan u tegey laba sano saddex sanaan ku joogo cuqaasha iyo dadka wax nagala dhexeeyaan ehelka nahay kursiga wada leenahay si gaar iyo si guud ba ula fadhiistay war nimayaho kursiga haddaan wax ku leenahay waxa halkaa noo dhiga ayaan le marka laga yabaahin xasan ayaan le saddex nin buu dhalay saddex nin asiman baan nahay laba waxay joogtaa koonfur midna waxaanu ku jiraa waqooyi marka miisaanka siyaasadeed la yidhaahdo waa dareemi kartaa anagu lixdameeyadii dibitaatiyadii soomaaliya kasoo geli jiray hal waxaanu gobolka sool dibitaatiyaa nooga soo geli jiray bahda aan ku sheegan intana hadda ay joogaan iyaguna hal dibitaatiya lahay marka inaanu isu dhiganka degaanka iyo inta aanu degno iyo inta kuwana degmaan ay degaan waa isu dhigmaan haddana ilaa abtinow markaa qofkuna dadkuna aqoontii wax iskugu yihiin abtiris waxba la iskugu maaha anugu nimankan awoogood aniga haddaan idhaahdo nin siyaasi ah oo hadda ninka hadda kursigaba haya ama talada haddaan idhaahdo war nin noocaasaan ahay inaan idhaahdo fiqishi war waa fariin markaan u dirayo inaan la hadlo war nin fiqishini aan ahay inaan dhaha mooyaane awoow igu fahmi maayo adeer igu fahmi maayo abti igu fahmi maayo sababtaas waxay tahay waxqabadda 4.5-ka dadkii isku degaan maaha isku meel lama wada degaan marka anagu caqabadaha aanu kowba ay waxayba kow ka tahayba qofkan annaga dadkan dadka dhakada la iska saaro 4.5 dhakada iska saaray war dadku isku degaan ma yihiin isku mays dhaleen awow maysu yihiin mays yaqaanaan anigu inta nin oo ninka siyaasiga oo cayr oo dadka aan wax la leeyahay maba aqaanba haddaan u tagana inaan idhaahdo fariin markaa u diro war ninkii fiqishini marka awowgay ma yaqaano abtigeena ma yaqaano ayeydeena ma yaqaano wax kale wax naga dhexeeya waa magac madaxweynaha anagu dowladda mucaaradku mani markaa saas ku leeyahay aragtideyda anagu dowladda mucaaradku mani mana mucaaradi doono laakiin baaqeega hadda waaba ku hore ama kugu sheego dadka hadda ele dowladda idinku matalaan isku luuqadda ma nihin waxaan la hadlayaa anigu hawiye anigu markaa xaggaa jooga hawiyean ku matalaa ninka wax geysta anaa bixiya kii kale anaa ka xaajooda ninkii keena baan ahay jareerkii gaadhigu la dhacay inta udhexaysa wadaamogo iyo adhacdeeye yidhi jareerku waa kamislaha wiye ninkii kamislaha wiye bixiyaan anigu marka anigu dadka aan xuquuqda aan waxigaan wax ka rabo ma aha jifo saamaynta aan ku leeyahay meesha aan deganahay iyo matalaadeeda hawiye maanta iyaga tala lahaya horta nigo madaxweynaha utigistiisa hadda mid fududba maaha waxaan ku leeyahay markaan ku leeyahay wax mid fududba maaha nigo dadku qoriqori bay ku tagaan anigu markaanu koonfur joogno ma siyaasaddii hore hadda way isbedeshay siyaasaddii hore cayr cid bay matalaad bay lahaan jirto wax la yaqaanay ahaan jirtoo guurti bay lahaan jirto dad siyaasadda looga dambeeyay lahaan jirtay annaguna kuwaas cayr waqooyi qayb baanu ka ahaan jiray saamigaygana hadda haddaan hadda aan kuu sheego raggaas ayaan la nin baa isku ahaan jiray ninka waa dhintay jaamac bootaan diini jaamac bootaan beerada la dhihi jiray jaamac bootaan diini ninkaas waa dhintay taladii ayaan la iskugu ahaan jiray mid waqooyi joogay mid koonfur jooga wala dhintay cid ka dambaysa oo isku haynteedii hadda matasha ma jirto waxa u dhintay waxaan u malaynayaa kursigii berigii dowladdii sheekh shariif kursiga ninka hadda ku fadhiya oo taliyahanaba sugida habeenkii la dooranaya habeenkii ninkaasi nin wuxuu ahaa ayaan la isku haya wuu marka kursigaas la siiyey waluusan isugu raalli ka ahayn markaas oo uu rabay ayaanlaha kale iyo isku haynta ayaanle inuu kursigaas uu ku bixiyo balse waa laga faramarooji xanaaqii uuga tegey muqdisho gurceelu ka degey dibna sidiibna dib uguma soo laaba waa geeriyo ilaa jinaa ramad la markaa isku haynta ayaanle mid waqaayi jooga iyo mid koonfur jooga ninkaas kama dambeyn anugu ma hadlaba dhowr jeer aan la kulana dadka hadda aragtida wax ka soo doorteen oo hadda anugu galmudugaan joogay maalin baan kulanay niyo dhowr jeer aan kulanay arrimo muhiimaan kala hadlay mahad waxaan idhi niyo kursigu inaad ku fadhido oad noogu fadhido kolleyba nin baa ku fadhiisan lahaay haddaad rabto inaad ku soo laabato waxba kama qabo
waana ku dooranaynaa, waanuna ku siinaynaa, balse annaga kursiga ma talaadayso, annaga waqooyi baan deganahay. Hadda hay-adaha caalamiga oo maxalliga ah, Soomaaliland waa waddan gooniso gaar ah, laakiin waxaa jirta siyaasad oo hay-adaha caalamiga ahi oo la dhex marayo kuwa halka ku matalaya, oo nin kasta deegaanka uu ka soo jeedo, hay-adahan oo safaaradaha xalana degani, oo nin kasta baahid isagaan tegi karin Hargeysa uu process gareeyo in deegaankiisi wax lagu celiyo. Hadda anoo dhacday laba degaan baan degana qararaha wiyaal dhahaado, waxay ku taallaa xuduudka Itoobiya mara, waxay hoos tagtaa degmada Buhol, haddana gobolka Cayn loo bixiyo, midna laamiga ku taallaa 30 kilomitir uu jirta Arcadeeye, oo hadda iyada degmanimadeed dowladdii Maxamed Siyaad Barre ma siin, laakiin dowladaha hadda ka maamula Soomaaliland dowladda ayaa siisay degmanimada. Annaga wax matalaada xabsiyada waa ku jiraa oo cid aan u dacwoono naga soo saartaa ma jirto. Dhallinyaro wax bartay waa gobolka jooga, cid aan u dacwoono oo xafiis aanu aadno ma naqaano, oo waxaan waa horaaban kugu sheego niman awowga aqoon, aabbaha aqoon, wax kale aqoon, qof kale ku geeyana aanad aqoon, sidaa isku helisaan xayndaamna ku jira, waxna uusan kuu qoodayno isagu uusan ku soo uusan olaayn ninka aaway walaalkay waxila lahaa. Ayaalaha kale oo Galgaduud joogo abtiyaashii yaqaano, xilalka ama mid abtigiisa ku siiyo ama mid adeerkiisa ku siiyo, xilal buu siiya. Mahad Maxamed Salaad u raadiyo, waxaa ka reeciyow degmooyinu siiya, dowladdu matalaad ka siiya, agaasimayaal buu siiya, isagay gurigiisa joogaan. Annaga bal qof qashinaya guriga mahad ka soo hel, inta kale ayaa laga helayaa, bal caawa intaad tagto bal ka soo hel guriga mahad qof reer qashinaya jooga. Inta joogtahay jifo kastaa ka timaado, ama awowgiisu yaqaana, ama hooyadiisa qaraabo yihi, ama jifada uu ka soo jeeda dhashay, ama si uunbuu ku soo galaa wuu yaqaanaa. Marka anugu saan isku baran karaa, anugu laba degaan baan kala magac baa naga dhexeeye, annagu dad soo jireenaho dhaqan lahoo wax kastaba samir labaanno, wax kasta aanu qabno inaanu bannaanka keeno niman ku jeedin. Yaa xaa la yidhi Soomaalidu waxay ku maamahdaa albaab furan lama gala, wajhi furana la galaa. Annaga walaalkay mucaaradnimo nagama weligii nin reer qashinaya ma dhihin Mahad Maxamed Salaad kursigaan laga siin, kama soo horjeesan. Hadda dadkii soo doortay, odayadii wax ka soo doortay, annagu saddex saxa ayaa la kulahaa, saddex magac u dhashaan u kala qaadanay. Arrintaasna madaxweyne qoorqoor iyo guddigii doorashada iyo xaliimo ayaa xoogga saaray, laakiin mid raalli laga ahaa ma ahayn inaanu helo booskaas. Ana hadda ku sheegaya odayaasha meesha tegay ee dhaqanka waa la dilay, shabaabaa dilay, cid kalaa dishay. Ilaahay hadda anugu mar haddii ninku dhaqankiisa haddii uu dhaqannimo u aqoonsiya ama warkeygu gaado, waxaa laga yaaba inuusan kaba warhelin ba ninka oo isaga wax ka soo doorto odayaasha ka mid ahaa, inuusan kaba warhayn baa laga yaaba. Saa uu ka tacsiidin lahaa, u arki lahayn. Saa waxaa dhihi lahaa dadkii wax ka soo doortay odayaasha ahaa oo ka soo jeeda gobolada reer Fiqishaayaale, qooyi ka soo jeeday, mid ka mid a ku dhintay halka iyo halka halkaas, dowladdu wax kale odayaasha kale way ka hadashaa, way ka tacsiidaysaa. Markaas waxay kuu sheegaysaa anu malihi wuu necab yahay, laakiin dadku sa inu qaxiir ka helo maaha cidda ka warqabaa jira. Marka qof aan kaa warqabin iga warqab ma kula adime, anu habeen kasta saaxiibaana lambarkayga u yaqaana, fariin kasta u diraa kama jawaabo. Waxaan dhaa war waafiqishini waan qoray, wax kan aan qoro ma aqaan, awogey ma yaqaani. Waa xildhibaanka hadda kulley taliyahana basugudda ninka hadda kursiga aan ku ognahay, maxaa habeen qurana kama soo jawaabin. Intaasoo dhan aniga maanta nin dacwo ku aho oo positive ku ehemiya, laakiin dantaa nagu kaliifiso qofku, dadku hadday qofku dulqaato marusa dulqaadan inaa jirta. Hadda madaxweynaha qaranka xataa Sheekh Maxamed laba qabiilo ka mid ah wiye ayaan baaq u dirsanaa, anigu cid kale baaq u dirsan maayo.
madaxweynaha qaranka isku wadaysa dadku ka rabaan 4.5-kana ilaaliyihiisu waa adiga. Dadku inaad qof meel u dhiibto hebel war dadku anagu dad miisaan siyaasadeedaba dad la falgeli kara waqooyi meel kasta Puntland oo yaqaana dalka iyo dadka iyo koonfur meel kastaba kala dadka siyaasadda loo isticmaalo oo cayr dadka ugu priority baan aniga oo markaas saas ku leeyahay qofku matalaadiisu xasan sheekh wuxuu uga baahan yahay hirshabeelle iyo bahashi isagaaba joogay waxa uu u baahan yahay waxa ka maqan haddii reer waqooyi tahay haddii Puntland tahay haddii dadka kale dhaqanka ay tahay marka xasan sheekh dadka uga haboon siyaasadda cayr oo isticmaal anigu haddana habar gidir la matalaad qof kastoo habar gidiri wuu isu kaysoo taagaa kaga cadaada isu kaysoo taagaya oo anigu hadda dadka ugu badan oo ay naga dhexayso siyaanada xagga siyaasadda iyo xiriirka salabaan ugu dhowo salabaan habar gidirnimada xaggaas markuu joogana waa igoogyahay halkan markaan imaadana marka aad la kulanta ninka siyaasiga salabaan waa isu kaa taagaa hadda ugu dambeysa aniga 45 maxbuus oo si shir laga keeno Hargeysa ku xidhnaa oo u badnaa habar gidir iyo sacad iyo cayr iyadoo lacag dul saaran tahay oo ay 10 sano ay ku xukuman yihiin hal sano iyagaa joogana soo daayay Soomaaliya anaa ka soo daayay dee waa safna qaanaa deegaankaana keenay marka anigu dadka aan wax u galo waa wiy oo dhan salabaan marka xaggaa joogana waa nin og in walaalkii xaggaa joog markaan u imaadana waa nin og laakiin siyaasiyiinta salabaanka iyo cayrka marka ay isu aan wada kulansado waxaan mudaa ninka salabaan inuu odhanayo waa walaalkayga xagga jiray oo kuu sheegayo oo aad isfahmaysaan laakiin ninka cayr inuu sukuuba quudin baa laga yaabaa miisaanka iyo waxa aad halkaad ku matashto inaad isaga tahay inuu sukuuba quudin baa laga yaabaa baadi